waxaan doonayaa laba kelmadood oo quseeya dhallinyarada reer gabiley. Mid kalaan ku daraya iyaduna ah inuu maxamed xaaji ibraahin egaal ahaa nin reer gabiley ah, taana ku darsada. Tan hore waxa weeyaan barkad baan ka hadlo runtii hantida ama dhaqaalaha ugu badan ee qof haysan kara waa waxbarashada weye, waa cilmiga weye. In qofkii doonaya inuu siyaasad galo ama even ganacsi uu galo waa inuu waxbarashadiisu ay dhisnaato weye, in order ama uu ku maamulo ama uu ku hogaamiyo siyaasadda. Taa waxaa iga muuqata maanta in raadkii aad ku gaari lahaydeen waxbarasho taama inay library-gii halka yahay Timcadi University halkan idin tahay, waxaan idin rajeynayaa si fiican uga faa'iidaysataan dadka oo dhani halkan oo kale ama jaamacadda ama haystaan. Taas waa mid. Ta kale guuleed aan ka soo qaaday hadalku ka yiriin cigaalna waxa weeyaan isaga 40 jira hadda eg oo baarlamaanka dad badan ku lahayn oo dadkiisa ku yari buu noqday prime minister. Waxaan idin leeyahay in meeridka ama qofka tayadiisa, waxuqabadka qarankiisa, waxuqabadka deegaankiisa, waxuqabadka ehelkiisa aad ku qiimaysaan. Weligii siyaasi wax kaloo qobqoba haddaba gelina, noqdo kuwii ku qiimeeya siyaasiga meeridkiisa, horumarku qaranka ku leeyahay, gobolka ku leeyahay, reerkiisa ku leeyahay. Kaasaad wax taraya qaranka, idinkana waxaad ku taraya. Wabillaahi tawfiiq.